mid ka mid ah beelaha daga jubooyinka ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho iyagoona ka wada hadlaya sida ay uga qayb gali karaan doorashada 2016 ka dhici doonta dalka. Wariyaheena Cabdi Qaadir Jiijiile ayaa warkan ino haya. Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxa yeeshay mid ka mid ah beelaha daga deegaanada Jubaland gaar ahaan beel ka soo jeeda gobolka Gado. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay siyaasiyiin si weyn looga yaqaan deegaanada Jubaland iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland. Ugu horeyn munaasabadan oo ay ku midoobayeen Beeshareer Xasan ayaa waxay ka soo saareen qodobo wax ku ool ah oo ay ka mid tahay in beeshani ay ka qayb qaataan awood qaybsiga ka jira deegaanada Jubaland gaar ahaan maamulka Jubaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida beeshani ay ugu midoobi lahayd arrimaha dhexdeeda ah. ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay xildhibaan Shire Culub oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubaland. Dood dheer kadib shirka waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobadaas oo ah sidaan soo socoto: kow, beeshu waxay si buuxda u taageertay shirkii bishan soo dhaaf lagu gaaray magaalada Kismaayo ee dib heshiisiinta beesha ahayd iyo Jubaland shirkii ku heshiiyeen. Beesha si buuxda ayay u taageertay, waan la soo dhaweeyey. Lambar labo, waxay kaloo beesha isku raacday in laga qayb qaato ammaanka dalka guud ahaan iyo dib u xoreynta dalka oo dhan, in qayb weyn laga qaato. Saddex, in laga qayb qaato ama ay beesha u diyaar garowdo sidii dhismaha maamulka dowladda Jubaland ee xukuumadda la dhisi doono ay mataqaan saamiga ay ku leeyihiin ay ugu qaadan lahaayeen. Qodobka afaraad, waxay kaloo beesha isku raacday in la sameeyo guddi wadajir ah oo ka shaqeeyo dhammaan qodobadan haddaan soo sheegnay isku soo dubro. Qodobka shanaad, oo beesha waxay isku raacday inay beesha midowdo midnimo ay sameyso isla markaana ay beelaha Soomaaliyeed ay daras kala tahayna ay kula noolaadaan midnimo iyo daras wanaag iyo isdhexgal bulsho. Qodobka ugu dambeeyo, waxay beesha isku raacday si wada jir ah taageerada iyo heli hoobleh inay si dhaba u taageerto maamulka Jubaland oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabdiqaadir Jiijiile, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.